بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسر دواد برهمش جارة أو كسابسون سفر كما دحوينها جمهورية الصومالية ومانتا كوبا وقضية دق مدى عالبور اي قول كق القدود اي وليو دق مدى بلد ويني مدحوينها او اليو وزير كورفا فينتا مدانا مصطفى الشعال ودحلو اي وليو وزير كحقينك وزارة اريماه قداها مدانا بنقح اي وزير كحقينك حنانا دحولها حسن محمد جمعالي اي مدانيا الكتر سنبار لمنكا يستليها عيدان كحوق الدلك الصوماليات تليها عيدان كنبت سجدة المسؤولين كله أي أقهرين وحا وكدق الدقمة على البور قبل كالقدود دقمة سواء دقمة حدارت فوق الإسلام كان آد أفعوين قديم من أهو حنا مدحوينه وقهرين سلان شرف كقاتي عطبية كتر سن عيدان كأمن سومي كوا قرن كيكوسقن دقمة على البور madaxweynuhu maxuu kulan la qaatay saraakiisha amsoom ee degmada Ceelbuur ee deegaanada ka agdhow gacanta ku haya isagoo madaxweynuhu ka xog wareystay xaaladda amniga taliyaha ciidanka amsoom gaar ahaan ciidanka Ethiopia ee ku sugan halkaas ayaa warbixin siiyay madaxweynaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna hadalka qaatay waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay dadku maadaama ay ka barakaceen halkaas kadib markii Al-Shabaab ay bamkii biyaha soo saaray kala baxeen ay dawladdu motorkii biyaha soo saaray u keen doonto isla markaana dhanka caafimaadka iyo gargaarka ay gacan weyn ka geysan doonto iyo adkaysiga aad magaalada ku joogtaan anagoo og duruufaha magaalada ka jira waa ognahay warq waxba nama seengana dhibaatooyinka dhacdaan ognahay waxa maqanaan ognahay waxa loo baahan yahay dhamaan ognahay wiilashayda gadaal iska baxay gadaal baxay araba waxa meesha ka jira dhan waa ognahay duruufaha jira waa ognahay deegaanku waxa uu u baahan yahay ee ka maqan meeshii aan joogna kula soconay dadaal badan waa ka galnay ceelka matoorkiisa hadii aan la yiraahdo laba maalmood saddex maalmood ugu badnaan gudahood oo idin la jooga ilaa shan kun oo qoys muxuu ahay raashinkeedii meel yaallo soo gaarsiintii inta sidii loo keeni lahaa unbaa maxaan ku yiraahdaa culayska uu ka jiraa daawadiina muxuu ahay lafsideedu waa ogtihiin intaas u dhexayso dhan dhibka shabaab ayaa yaalla laga soo bilaabo muqdisho ilaa ceelbuur laga yimaado wadooyinkeedii meelaheedii kulli waa joogaan qofkii ganacsadihii raashin meel ka ganacsanaya waa u cadow kii gargaar waday oo dadka gargaar gaarsiinaya waa u cadow kii maxaanku yiraahdaa dantiisa u socday oo maxaanku yiraahdaa wixii uu beertiisa ka tacbay suuqa geylaha waa u cadow intaa jid ah ee lasoo marayaa dagaal unbaa lagu soo marayaa iyo maxaanku yiraahdaa iyo qasab meesha dadka wax lagu gaarsiiyo laakiin marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ceelka matoorkiisii dhowr usbuuc oo lasoo dhaafaba diyaar uu ahaa keenistii unbaa xoogaashaan noqotay dhul lama soo marsiina isaga cirkaa lagu keenayaa waa la keenayaa daliila dhowaan qoysaskaas raashinkooda bilowga ugu horreeya aana uu imaanaya waa diyaar wasaaradda arrimaha gudaha yaa hayso warbixinteeda waana loo keenay reboorka waana loo keenay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waa kan waa isla soconnaa isaguna waa imaanayaa haddii aan la yiraahdo dabcan xildhibaanada iyo wasiirka iyo waa ka wada shaqayn doonaa daawadi waa la helayaa laakiin dadka caafimaadka haddii reer ceelbuur dad caafimaad ka shaqeyn jira ay joogaan waa ayagaaba shaqo gelayo haddii kalena muxuu ahaa dad maxaan ku yiraahda halkan yimaado oo cisbitaalkii caafimaad ka shaqeeya waa reer marka waxyaabahaasoo dhan ilaahay idinkiis waa joogaan way imaanayaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya meesha jooga tiradooda aad iyo aad ay u yar tahay waa la soo kordhinayaa ayagana ciidamo dheeri ah oo deegaanka oo dadka garanayo oo ayagana la garanayo yaan muxuu ah yaan ka shaqaynayna waa la keenayaa haddii aan la yiraahdo dulqaadka intaad soo dulqaadatay waa ku mahadsan tihiin deegaanada dhiman ilaahay idinkiis waa la gaarayaa ayagana ciidamadaas aan soo kordhinayna iyo waxyaabahaasoo dhan deegaanada dhiman ee maxaan ku yiraahdaa ku hareereysan degmada Ceelbuur iyo kuwa gobolka ka dhiman intaba ilaahay idinkiis waa la gaarayaa ayadana haddii aan la yiraahdo duruufihii intii naga dhimatayna allah u naxariisto inta dambe inaan nabad ku noolaanaan rabnaa ilaahay idinkiis wiilasha shabaab jiro waan garanaynaa oo qaar badan oo ka mid waa wiilasheennii waa walaalaheen waa kuwaan abtiga u ahayn kuwaan adeerka u ahayn waxaan rabnaa in lala hadlo loo caqla celiyo la soo celiyo laga aarsan maayo cadaawad gaara looma qabo halka muhiimka waxay tahay le fikirkii takfiiriga ahay ee shabaabnimada inay ka tanasulaan kan waa gaal kan waa mulxid kan waa murtid kan waa kii lalahay dadkan dad boqolkiiba boqol muslim ah boqolkiiba boqol sunniyiin ah boqolkiiba boqol shaafici ah oo meel kaleoo wax kaleoo lagu tilmaamo aanan la garanayn waayo marka in intaasna lagu kala qoqobo wixiina midaynaya isku keenkeenaya ee aan isla wadalayna ka sinnayn in inta dhexda laga galana lagu kala qoqoba ay macquul maaha wiilasha la soo celiyo waa wiilasheennii dadkooday dhinac ka raacaan nolosha ay ku noolaan jireen shalay shabaab intaanu deegaanka imaadeen ha ku noolaadaan qoysaskooda ha la noolaadaano reerka ha u dhaamiyeen ha u tacbeen geela ha ilaaliyeen
اسكول كه ميادن حشقة استنبلت كه كجرع سنة هي ميادن نورش عادي قدرت كعادي قاهم حواي أنتي نام بعد كنا وشينا كلا هكون أولادن عد هاي ستملة بريو شباب نقد دردد لو مدة بالجو لكن واحد مهم كحواي فكر كاس إنه كتنزلي لا نعدي إنه كتنزلي واحد مهم كوا أنتس ما أنت قال يا رب أنا كسر نقطي حرمة تبرع لوفر يكون جيران تبرع والسعودة كي فرصة ميقان نقكرة كي محن كرة كلو ما يستنى قكرة كي عيدا كي نكون بيرن رب لما أنت تبرع والسعودة إيوه محن كرة وعي جلن إيوه إيوه فكر كي تردي وحلا وحني ويلشين ويلشين دل كان موجي دل كلا ملها كوا أجنبي جاء هسكب حانو أنا دلنا لا ملها كوا سدقال أنا قد حي أموي تجيان أما واسدلينا وح كده حي دل كان لا ملها كواس لكن ويلش الصومالي ده قرابة ده هو ده قرنينه دل كان دلنا هين مقبان دل كود إنه يهان أنا جونو اعتراف سنة هاي أو أي ليه هين دل كان مال إيه كأذي هان إيه مال لو ريحه مال لو إريه مدنا مجرد لكن فكر كاس دي بدل نوجي مدا أنجر جرم محانكو إذا دا يدبكي يوحى براي ذا أتعركتين ده حد جاي إنه رش يدت كي نسيت أتعركتين يا رج هذا أنا أقولي أن رك الأهينن إهانة دت كي مي قرط لجو أنت على جير جيت كلو كرباشي أنت على جير أيضا شرعية محكمة مال لجي وحلو وحي منا أنجر معقول ما كاس واي كان ديدنه كاس واي كان ديدنه بلد كنا نبض نوع هذا نرش سكسر نقطه جناس يجيب أفرمه هاوليه وحيسه حرتي محاكر هذا شيخ شيخ محمد فارح ماشي نوع حضر يسارنا عندك ما محو هاي نين كان هذا حرتاس حضراس عربي نقفه قصب يسوع محو حضري ويسي وعبي سنت حضري كبات قيم قل اللي هي مجري عبادة إلهي وفردي قفك على جربه ولا الكا هدانو عبادي سرين دم دي بقوليها أذيك إلهي كو قبل ماي عبادة هو فردي قفك على جربه إنه توص أو إلهي سعبده أو وضد إلهي قتل مام أو كتوص نادو هدو خل دومنا خلت كأسك أسكرة مجتمع أنتي سكر وحكومة له هدو نن محاوة تابو إلهي كحرن ونقدنا أسكى أجرك حسناتك إيو جنة إلهي أساق قليو إيه محاكو رأنيك درس كيسة هاي إيو كي محاكو شركة الله هاي قلي مايان مركا وحاس مركا قفك الله ربو هذا كنت توس عبادة إلهي دولة دو حال الله ربو مجتمع مجتمع إسلامي إنو يا إنو إلاليسو محاكو رأي شرعة الإسلام كي وحي قبطو إيو وحي أبها محرمات كا إنو إلاليسو ضدك إنو أفضو ديسو دولة دو إنو عبادستان ويدين تكو توسان سيدي أبران لهايين سيدي محاكو رأي أقلقم لهايين دولة دو الله ربو إنو فضو ديسو لكن قفكم مواطن كا سوماليغا مسلم كا waxaa laga rabaa isagu horta baltiisa ka soo baxa madaxaaga ma yarax ku xiruul bal adigu taada ka soo baxarta ku toostaada hadaa qalloocanta adaa qalloocan hadaa din caabido ilaahay ku xiran oo maxan kuraa tahayna abaalkeeda iyo maxan kuraa aakhiro adaa iska leh laakin dadka adiga haa kor istaagin in maxan kuraa daay maxuu cibaadada dadka ha kala koombeyn kiisa u yilo dadka cibaadadooda iyo ku xirnaashooda muqaalkooda in lagu qiimeeyo ma aha kiisa walba u gaabsana ki maxan ku raadaa garka maxaa u dheera ki gar kala ah ki maxan ku raadaa sarwaalkiisu dheera kiisan u yilay ma aha cibaadada ilaahay yaani ma aha istustus ma aha iyo muqaal ma aha waa qalbiga iyo maxan ku raadaa ku toosnaanta iyo ku dhaganaanshaha waa لكن إن هذا محاكم إرادة موقال ككرة هذا إسلام أقوى إكاتو دقن كنا هذا محوه دقن قابدرا أتكن نقطه معقول ما لا إله إلا الله محمد رسول الله قفطه إن الدلو ما يكون مس كسا محنت الدين تقولك سوشيال ميديا قفكم مسلم كا ولا حتى قف ما قاء قراء الدين الإسلام ما حد شل ما ينوطب لا إكراه في الدين يعني قفك كان قالك هو حتى أسكو الدين أين أدو يدا ميقا أمضوت أو قالو إيه مسلم إيه هو مجوسي أهو قرح ذا إيه محانكو راد أقاح ذا عابو ذا أو إسلو جوغو إسلو نونو دولة إسلو لأجرة ناقا نرول في عن ناقا نقول قرحون ناقا مقعيسيس إنا أنقو بقولكي وبقول مسلمة أو بقولكي وبقول محانكو راد سنيين أو محانكو راد بقولكي وبقول وليبا مذهب كشافعيق وضا هاي ستوك وحبرتي أو يقان إن أنا إسلام نوران وين معقول ما نمنكم ماشي نغخل دوا ماشس إسلام نوران كرني جوجان دل كان سومالي إسكمال هي جوجان مسلم كورد ما إسكال دل كان مسلمين تورن ملا مسلمين تقوى سومالي ده إسكال دل كان قوة كلا دل كودي ليه هدي الدنيا ده مسلمين تورن إنت شورتو
ay tashato dalalka aan isku geysano mid aan noqono la yiraahdo keenna annagoo wadana aan la tegaynaa waa ka qayb gelaynaa midnimadaas laakiin haddii masar dalkeeda leeyahay sacuudi dalkeeda leeyahay afghanistan dalkeeda leedahay oo pakistan dalkeeda leedahay oo yemenkeeda leedahay kan annaga iskale soomaaliya leh muslimiina leh waa muslimiinta soomaalida ah muslimiinta kale ee adduunka iyo caalamka intiisa kale siday noola macaamilaan aan ula macaamilaynaa kuwiina soo dhoweeyaan soo dhoweynaynaa kuwii cadaawad noo muujiyaan albaabka xirinaynaa dadka waxaa jira dad dalkeena inay yimaadaan aan ogolnahay inay ganacsi ku samaystaan ogolnahay inay daara ka dhistaan aan ogolnahay inay ku noolaadaan aan ogolnahay kuwaa jira aan leenahay markaa imaanaysid viisa soo qaado adoo sharci wata imaaw ma imaan kartid haddaadan sharci wadan kuwaa jira aan leenahay waa imaan kartaa mugaatee arborka lagaa sira kuwaa jira aan leenahay dalkeena ma imaan kartiin ma soo geli kartiin laanaa dalkan annagaa iska leh sida ummad kasta intaan iska baxmaan anugu meel kasta iska tegi karaa waa meeshaan tegi karaa dal na jecel oo noo naxariisanayo oo noo turayo oo wax nala rabo oo saaxiib ama ogiye waa dalkee meeshaan iska aadi karno tigada inta iska goosaaka meeshaan raba aadi ma karo ma aadi karo dal walba dadaa iska leh dalkan soomaaliya la yiraahdo dadkan soomaalida ah iskale inaan intaas faanaraan nimankan aasaaska aan ku dirirsanaa waa intaas abuu hebel dalkaana lama leh annagaale ina hebel iskale dalkan iyo reer hebel iyo soomaali yaa iskale dalkan yaanala khaldin wacyigeenna iyo fahamkeennu ha toosnaado dadka dalkan iyo dadkan wax walbo dhiboo loo geysto ayagaa kasoo haraayo ayagaa joogaayo qofkii dalkaan dhibaba maalin unbuu baxayaa dhibkiisu midduu ku xiran yahay muddo kooban uu leeyahay maalin unbuu baxayaa intii ilaahay uu qadaraba nimankaasi dalkan iyo dadkan waa dhibeen waqtigoodii waa soo dhammaaday waxaan rabnaa inaan fahmno waqtigoodi waa soo dhammaaday waa baxaya inta ka dambaysa aan hagaajinno yaanan abuurin fursad kale oo maxaan ku idhaahdaa nimankan ay ku soo noqon karaan ama kuwo kaloo ayaga lamid ay ku imaan karaan waa maxay waa dowlad la-aan haddii dowlad la-aani meesha ay jirto balaayo kasta inta timaaday ukumaheeda dhiganaysaa balaayo kasta inta timaaday muxuu ahay meesha ay degaysaa laakiin meeshii dowlad ka jirto shabaab kama jiri karo meel dowladi ka jira asoo dhuumaaliso inuu tago wax ku qarxiyo kusii carar waa guuni laakiin meel inta dega xeradii shabaab degaankii shabaab ka tilinay meeshii bamka qaraxa uu ku abuuray ku sameynayay kama jiri karto adduunyada meel ka jirta ma jirto dalkeenna waxay ugu jirta waa dowlad la-aan dowladnimada aan xoojinno maamulka degmada ee ku meel gaarka ah lala shaqeeyo inta dhimanna waa soo dhammaystiraynaa guddoomiyihii waa joogaa duruufaha ilaa aan ka gaarno inaad idinku dhexdiina ka xulataan kuwa idin xukumayo waxaan rabnaa inay dhammaato xamar in laga soo magacaabo ninka degmadan xukumaayo waa dhammaanay insha allah degmadan dadka xukumaayo dadkan meeshaan fadhiya inay kasoo dhex baxaanaa la reeya oo kanaa ugu aaminsan kanaa ugu muxuu ahay muslimsan kanaa muxuu ahay waddada toosan iyo diinta iyo shareecada ku toosan kanaa naxariis badan oo dadka maxaanku idhahda u naxariisto u tura kanaa maxaanku idhaahdaa dadka inta saas loo sifeeyo kabacdi la doorto oo la yidhaahdo haye waa ina jimcaalo ama waa ina calisow ninka loo talinaya la yidhahdo degmada maamulkeeda intaas waaye la yidhahdo sidaasaan rabnaa in la gaaro intii laga gaarayo laakiin maamulka dowladdu hadda soo magacowday waa soo dhammaystiraysaa haddii aan la yidhaahdo waa ku meel gaar inta duruufaha deegaanka ka jiro tuulo kastoo ceelbuur ka tirsan dadkeedu ay inta isku yimaa go-aan gaari karaan ay dhihi karaan cali iyo jaamac iyo cali subaan talada u dhiiban ay dhihi karaan waa ku meel gaar laakiin haddaan ku meel gaarka lala shaqeyn kaas dambe lama gaarayo raggaas ku meel gaarkaa ee riskiga soo qaatay ee yimiday meeshaan oo laga yaaba meelo kale isaga dhuntaan inay iska jirtay joogi kareen waxaan rabnaa in lala shaqeeyo la garab istaago lala shaqeeyo maxaan ku idhaahdaayey cadowgaas aan leenahay halka cadow leenahay colaadii qabiil waa dhammaad soo maa ya reerihii beledkan isku dili jira maanta iskuma dilaan waa wada degan yihiin soo maa halka col iyo cadow oo soomaaliya dhan ay leedahay waa shabaab aan meel iska saarno fikirka iyo taladooda iyo dhaqankooda aan meel iska saarno wiilashana aan kasoo ceshano noloshooda caadigaa kusoo noqdaan beledkan waa camirmaya waana qurxoonaanaya waana degaya meeshii nabaday ka jirtaana camiraada ka jirtaa mar kale iyo mar kale waa idin bogaadinayaa waa mahadsantihiin dowladda soomaaliya way tabar yar tahay laakiin wax ay kari karto oo ay dadkan ka reebanayso ama ay dib uga dhacayso ma laha wax kasta oo dowladda maalin walba waxbaan kari karnaa ceelbuur imaamo kirin shalay maanta waa joognaa berrina waa kasii fiicanta wax kaloo kasii fiicanaan helayna haddii aan la yihahda khayr badanaa idiin rajaynaa dadweynaha meel kastoo joogaan fariinteena la gaarsiiyo nabad iyo dowladnimo inaan dhisno labadaas waay cadow aan shabaab ahayn ma qabno
عدو اسكما اهن اسما نعبن وحين نغا حماد وان نغا حمادين وكان مدي ما انت عدو غاس هلك اون لان هين انا اسكا قبن نبات اي انا اسجعلانو او ان مودة اي رحمت اي نحريس اي انا اسكولة جوغنن ان ابورنو الهي اذن كيس وكبحينا محو اهاي لباتة ايو ايو عليسك الهي ونغد القاضية لا يغير الله ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم هوش انا غي نوت الله ان قبن وناق ان قبن وسو تجابني حمها عراده كلا قحا اسنعيبك وسو ارغني ميل ان دغنو مركان ان اسكو سو نكون واعتصم بحبل الله جميعا انت ان اسو نكون الى اوير ان اسكو ميدون تلاد توسن يا وناق الهي وا وناغسن يحي وح وناغسن او كلي ايون اقبله وحن ما اقبله نين مرا حاران خيرن سلاديسه دعاديسه وحيس كل ولا قرن لكن قفك مرا يدر نظيف وسو علوشي سونته وشقيسته اي كجرتو الهي دعاده كو اقبلا سيده الهي بلن قاد marka aan ku toosno wadadaas aan iskaashano anaga walaala anaga isle anaga isku deegan anaga isku dada wiilashaas waan ugu dad waan ugu ehel waan ugu deegan markay ka yimaadaan murtada tahay iyo magciisa tahay iyo waa murtadii naagtiisa waa lugursa kara waa laga dhici kara iyo qoorti inta laga gooyo caabadka waxaas magay ka yimaadaan sharab waa wiilasha wiilsheenu waa waxba kale looma qabo wax waliba dawladdu inay saacido oo si kale u noolaadaan qorag aakaha aan ahayn inay qorag aakaha lagu noolaado nolol aan ahayn inay helaan dawladdu wiilu inay kala shaqeysay diyaar u tahay farsamo yaqaan noqdo maxuu ahay makaanik noqdo koronto yaqaan noqdo beera tacbado xoolaha daaweeyo wixii ummaddu u baahan yihin adeega uu sameeyo kuna noolaado nolol fiican uu ka helo ilaahay idinkiis waan guulaysanaynaa khayr badanaan idiin rajaynayaa dadweynaha intiisa kaloo maanta fursad aan isu heli weyn halkan inanta isugu nimaado salaam buuxdahana laga gaarsiiyo خير ولاقة إذن رجينينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت اسكدب ايام مدحوين حسن الشيخ محمود وحا وبوغد قده هدق مدع البور اساقوا ميل فقاراء كل حد لي تذكر هيرا البور انا الشيخ انت ولد سومالي آني وحنكا كران دونين madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu booqday togo weyn ay isugu yimaadaan biyaha degmada caalbuur halkaas oo raxmada alle xareed ay dhigtay isagoo madaxweynuhu halkaas soo booqday inta kadib madaxweynuhu waxa uu soo gaaray degmada baladweyne ee gobolka hiiraan waxana ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka hiiraan cabdi fataax xasan afrax iyo waliba ku xogaanadiisa madaxweynaha ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka hiiraan isagoo ka hadlay gobolka hiiraan dagaalada ka socda gaar ahaan deegaanka defo kuna baaqay in si degdeg ah loo joojiyo ogoreen waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka hiiraan cabdi fataax xasan afrax oo ku soo dhaweyn doona wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu khudbad aad u muhiim u jeediyay dadka reer hiiraan gobolka hiiraan waxgaradka iyo aqoonyahanka halkan fadhiya maamulka gobolka iyo kan heer degmo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaankii dib waqtigoo nagu yaroon ka faa'iidaysanayno waxaan rabnaa madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu nagu soo gaaray safar gaaban uu ugu kuurgalaya xaaladda gobolka isagoo soo maray gobolka aan diriska nahay galgaduud gaar ahaan degmada ceelbuur runtii wuxuu ka mid yahay socodkiisa socdaalada lagu rabo in dadaal badan lagu bixiyo waddanka si nabad iyo loogu soo dabaalo xasilooni iyo dowladnimo waxaan u malaynayaa waxaa xusid mudan madaxweynaha jamhuuriyadda maalintii loo doortay xilka asigoo dhowr biri xilka haya oo xafiiska fadhiya ayuu soo booqday beledweyne maalintaasi waxaan ku hoos jiraynaa umayna teendho teendhaan ku hoos jirayna teendho askareedaan ku hoos jirayna marka isbeddelka dowladnimada waa la dareemi karaa maantana meeshaan ku shirayna say u taalo waad arki kartiin reer beledweyne hadal badan inaan gala ma rabo madaxweynaha ayaan kaalinta siinaynaa laakiin waxaan rabaa inuu ku soo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha kusoo dhawow mudane wasiir si aad ugu soo dhaweysa madaxweynaha waxaa khudbadda inta badan qaadanaya madaxweynaha oo safarkaa nagu soo gaaray waa safar shaqo waxaanu ka nimi ceelbuur haddana ninkaan soo gaarnay wixii tusaale iyo tala iyo waxaan rabaa waa idin salaamayaa dhammaantiin gudoomiyaha gobolkaa sheegay yacnii maalin walba uun insha allahu meelaan ka gudbaynaa caqabado maalintaas gudoomiyaha uu sheegayay ugu horreysay halkaan isugu nimiday ee aan teendhada hoosteeda ku shiraynay caqabado jirayna weli waa jiraan kuwa jirayna waa la xalliyay oo waa laga gudbay wax badanoo markaas naga maqnaana waa noo soo kordheen waan haysanaa
الدنيا ده إياه سداس هو ما نقول بقون ملا ملا لقيسي قدبة سيدو قدومي وشيء ما أنت بقى شيء قبل كاسي أهد لكن هذا ما دام ديار دين أنا هيسنو صعبة أنا هيسنو أن نماذو أن مرنو مركز الدحاد وأو مالين يا بلدوين أن نماذو تاسو حيت المام يسا محمد وين مقالة دان إن الدولة دان أولاد هاي أنا قلنا إيلا هاي محمد أي إيلا هاي مقالو يك سومالي دلك سومالي ولم أي محمد إيلا وحيت هاي يعني مركز أن حاجة كجرتون سلنا ويا حبوران له مشكلة دان إن لقال لي حيو أما سيدان لي يهلو وما يربى دان ومحوى هاي لو ذا قاي قاركود آن يجرين هيران يا قارهان بلدوين وناك بدن يو محاكور هذا مصالح بدن وكجرتا جرتو دالك ميالها أغفي عن نور الأهان دادك جوغة مركا لفيرا تانو آدان دالك أصو مرا دقموين بدن يانتغي رنتي بلدوين وحكمي تاي كوا يعني دادك كون والموقال كو دي نروشة كجرت انتبا رنتي لديه كروا آدي آدي أغفي عنتها ميالها قاركود أدي أتغي لهيدين وأدارك لهيدين dadka soomaalida ay walaalaha ku nool iyo sida ay u nool yihiin aad iyo aad ayadu calool xumaan lahayd ama nolosha iyo dadka muqaalkooda sida u yaalo ama waxa ay haystaan ee magaaladooda si ay u taalo magaalooyin aad arkaysa hal daar ama hal guriyo iftiimaya aanu ku jirin kuwa si goobay oo si dumaya ma ogeeyo guri yar oo 15 sano ugu dambeeyay laamiyeeri la saaray aanu ku oolinaa yaad arkaysaayo si dumayo oo qaarkood laga guuray oo dadka ku soo haray dadkii magaalada ganaajir in yar ka maasha baladweyna maalin walba muxuu ahaay dhismo cusub iyo dad cusub iyo nolol cusub ay ka soo kordhaysa marka waa nimca ilaahay inaan ilaahay ku mahadino oo ku shukrina way marka salaantaas ugu muhiimsanayd waxa intaas i dheereed mushkiladda aan sheegayo saddexdi jeer maanta ay ku jirto baladweyna ku soo noqdo wari jirta waa arinta colaada yarta ee meeshan ka jirta arintan barmadow oo hiiraan guud ahaan gaar ahaan baladweyne ku taalo way barmadow oo hiiraan guud ahaan iyo gaar ahaan baladweyne ku taalo way waa garan kara colaad haday dhacdo dhibaato dhacayso xumaana jirto qofa wax ku waynayo qofa qofku jecelaa ku waynayo ku baxaya qofa hanti ku waynayo qofa maxuu ahaa noloshiisa deganayd ee uu ku noolaa ku weynay wax badan oo maxaan ku raaday dhibaato umba colaada ka dhashay marne wax faa'iido kama dhashaan dadka waxaas ay gaareen xanuunka haya iyo xanaaqa iyo ciilka ay qabaan iyo tabashada ay qabanayaan wax tabanayaan intaba waan garan karnaa laakiin tabashadaasi haddii aynu xukunto oo aynu hoggaamiso oo ay maxaan ku raaday mustaqbalka iyo wixii ficil ah oo qaadi lahayn iyadu ay muxuu ahay ay saydareyso ka taliso kuwa kale unbaan kasii dhaxlaynaa tabasho kale murugo kale xanuun kale khasaare kale unbaa laga sii dhaxlayaa waxaan rabaa dadka reer baladweyn reer isdirraya macnaheedu macno ma samaynayso dadka hiiraan ku nooloo dhan iyo dadka baladweyne ku nooloo dhan ceebta dhinacay ka wada leeyihin dhib ku dhinacu ka wada taabanaya ha lagu soo qaxo muxuu ahaay isagu ha muxuu ahaay ha waxeeyo mid dhaawacmayo muxuu ahaay ay dhareer wadaag ahaayeen oo maxaan ku raaday ama ay guur wadaag ahayn oo gabar ka qaba amay ka qabeen waxa uu xeesmo si un bay ku taabanay colaaddu haddaba deegaankaas colaadda ay ka dhacdo aad ku noosha way ku taabanaysaa sida ugu fiican marka waa maxay colaaddaasi inaanay dhicin inay istaagto laba sano iyo jarjar waaye intay socotaa aadna looma sharaxi karo marka la yiraahdo la sharaxo aniga labada dhinac waa dhegaystaa dadkooda wax garadkan arkaa dadka wax tabanayaan arkaa yani qoro walba waxaad isleedahay markaad aragtid ay kula hadasho usha ama qaadataaba ood ayaga la duushaaba walada kale hadday kula hadashaan sidoo kale waxaad leedahay aradigana amaadba usha qaadatood ayaga haddana la duushaad isleedahay macno weyn ma samaynayso inta naga dhimatay allah u naxariisto inta dhaawaca allah bogsiiyo laakiin colaadaani waa inay istaagtaa waa aakhira beel iyo adduunye beel isla socdo waay waa inay joogsataa ragga maanta jooga ee mas-uuliyadda haya ee dadka mujtamaca gobolka degan guud ahaan iyo gaar ahaan beelaha colaaddu ka dhexaysaba mas-uuliyadda u haya waaye raggan maanta aanay ila socdaan laakiin ciddaba dowladda idinkaga imaanaysaa ma jirto wasiiraan idin imaanayn xildhibaanaan idin imaanayn idinka iyo aniga waay anaa idin imaanaya keliga anu socda inaan joojinno colaadaana nalaga rabaa siyaasad ma aha
dowladnimo ma aha wax macnaho kale leedahay ma laha dadkeennii wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo seedigiis iyo wiil iyo soddogiis waaye waxa isdirirayo oo isdilayo xikmad ku fadhida ma jirto dadnimo kuma jirto diin kuma jiro waa inay istaagtaa inay istaagto waay nabadaan u baahannahay nabadduna qiimi loo huray leedahay waxaan qiimi ku fadhin ma jiraan qiimaha maanta nabadda reer beledweyne aan u huraynaa waa maxay warkii walaalkii dhintay maxaan ku ihahdaa wiilkiisii dhintay maxaan ku ihahdaa gurigiisi gubtay mid kale ka dhaawacmayo isagoo dhaawaca u yaallo oo laga yaaba mid inuu ka curyaamay dadka inay nabadda qiimaha ku bixinay waa dadkaas xanuunkaas ayagoo qaba inay nabad qaataan waayo qiimaha ay ku bixin haddaanay sidaa yeelina de nabad lama helayo mid kaleo jeceshahayna uu dhimanayaa mid kaleo jeceshahayna uu dhaawacmayaa hanti kaleo muxuu ahay aad maanta haysatana way baaba-aysaa colaadda aan joojinno colaadda aan joojinno nolosheenna adduunyo iyo middeenna aakhiraba colaaddaas inay istaagtay ku jirtaa aan joojinno waa muxuu ahay rag badan oo mas-uuliyiina oo deegaanka u dhashay oo xildhibaanale oo wasiirale iyo kuwa soomaaliyeed oo aan dagaalka u dhalan intaba waa soo dirna meesha waa keen ma istaagin markaan waxa waaye odayaashiina dhaqanka ee deegaankan jooga maamulka deegaankan ka tirsan ka taliya ciidamada walaalaha ee nabadda noogu yimid deegaanka jooga iyo anigoo idinku soo kordhaya imaanaya haddii alla yidhaaho laakiin colaadda waa inay istaagtaa colaadda inay istaagta waa war ciifada iyo xanaaqa iyo waxa iyo waa ku dhibayaan waxay soo kordhinayaan malaha waan ceebaysannahay colaaddan yarta meesha ka jirta waa ku ceebaysannahay maalin dhaweyto ciidamada amison madaxdooda intaan u yeerayaan amar siiyaan waxaan dhahay bal idinku meeshay maanta joogto sidaan u hakino u wada hadalno meesha ku baxa bal taga yaani colaadaba dhicin waxbadaba dhicin haddee wixii dhacay waa la ogaay wax qurux badan ma ahayn waa ka xunnahay boqol jeeraan ka xunnahay hal milyan oo jeeraan ka xunnahay magaceenna soomaalinimada uma wanaagsanayn magaca iyo muuqaalka reer hiiraanna uma wanaagsanayn wixii dhacay ceeb baynu u ahayd ceebna gaartayay ahayday aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa odayaashii ka daba tegey ee waxaa joojiyey ee haddana muxuu ahay ka garaabay maxaan ku ihahdaa wixii ay runtii arrintu ay muumnaad ka yiri waa ku mahadsan yihiin muhiimadayda maanta iigu weyn waxay ahayd inaa idin salaamo idin arko intaa idin iraahdo ciidamadan walaalaha ee meesha joogan aan u imaado madaxweyne ismaaciil waa la hadlay waxaa yara dhib wax dhib dhacay ma jiraan wiilashaan wiilashaas ummaddaasi ka tirsan yihiin waa dalkoodii waa dadkoodii haddii la daqareeyo iyo haddii maxaan ku ihahdaa bulunku wax kaale wax hallaabay iyo wax ka hallaabay midna ma jiraan madaxweyne waxbaa ka welweline muxuu ahay dadku un colaadda un hala joojiyo annaga abaalka noogu fiican waa colaaddaas oo istaagto welina diyaaraan unahay wixii naloo dirbaa naloo dirsado waa qabanaynaa inaan ku dhiman shabaab bas markii lala dirinayo suu nimankan walaaleheen hiil soo ma dhimanayn haddana dadka soomaalida ayadoo la kala celinaya haddaan ku dhimanna annaga waxba kama qabno dhahay dhibaan ku qabno male madaxweynuhu sidaasu iyo marka muxuu ahay waa dee waa un annaga dhib un annagana wada gaaray annagaa iska meernay ayagana waa ka xaal siinay annaguna waa iska xaal siinay sheekadaasi meeshan kusoo owdantay safarkayga maantana qeybuu ka ahaa muxuu ahay imaatanka aan u imida halkan reer hiiraanu galabta anigu waa idinka tegayaa waa idin salaamaya laakiin waa soo noqonaya waxaan rabaa markaan soo noqdo adigoo wada jirtiino hadda inta idinka maqanina aanay idinka maqnayn colaadiina meeshaanay joogtaa waxyaabahaanaa dhiman ka ducee ka ducee iyadoo laleeyahay inaan imaadaan rabaa laakiin iyadoo shalaa muxuu ahay dhaawac cusub isbitaalka la keenay ama maanta ciidan inta ku xiraysan yahay meel meeshaan oo laabkaan oo duulimaad aadi rabaa ama kuwaaba xagga guul kasta oo soo socda soo duulayo iyadoo laleeyahay inaan imaada ma rabo waxaan rabaa inaan imaado iyadoo lee waa la isfahmay waxaan yarka ahaa dhiman intaan adigu maxaad ka dhihi leon tala amgaas anna aan ku darsado si aan guusha nabadda aniguna aan waxuga qaata haddii alla yidhaah akhyaartii odayaasha inta maqan hal igu salaamo hawshaasi siday galabta iyo intigalabta maa galba baryahan oo dhanba waa soo socotay xakamaynta iyo celinta iyo dadaalka
odayaash halkan fadhiya in badan oo kamid ana waan wada hadalnay taleefan aan ku wada hadalnay dadaalkoodana maxuu ahaay meelaha uu gaaray waan garanayaa kuwa kale aan la hadlina waan ogahay inay maxuu ahaay waxa ay jecel yihiin fariimahooda iyo dhammaan waan maqlayay cid idiin soo socota ma lehe dadkan walaalaha ah ha la nabadeeyo meesha ha lagu ekeeyo qaabna ha la sameeyo colaadaba inaanay dhicin ka hortaga ka dabataga waxaa ka roon ka hortaga marka horeba inaanay colaaduhu bilaaban yaa aada iyo aada u sahlan mugay bilowdaan kadaba cararistooda iyo celintooda aada iyo aadaad u mahadsantihiin khayr badan iyo guulaa idiin rajaynayaa waxaa noo ballan ah xabadaba meeshaas inaanay ka dhicin meel kaloo hiiraan ka tirsanna aanay ka dhicin meel kalena aanay ka dhicin tanna anigu war anagu hal cadowaan leenahay hal cadow dagaalkii sokeeye waa dhammaaday dagaalkii fawdada iyo burcadnimada iyo wixii ay keentay waa dhammaaday dagaalka maanta taagan waa midkaas shabaab halkaa cadowaan leenahay inaan cadow kale meel kale ku yeelanaa nus unbaa xooggeenni iyo taladeenni iyo ra'yigeenni unbaa nus ka soo leexanayaa shabaab marka waa un si unbaan dadban unbaa ay shabaab u saaciday arrintaasna cadowga aan leenahay waa shabaab cadowkaasaa noo ah dagaalkiisaa noo ballana inta kalena nabadaa noo ballana aad iyo aada u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi dhinaca kale madaxweynaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka amnisom isagoo amar ku bixiyey in si degdega loo joojiyo dagaaladaasi islamarkaana aanay dhicin in dad walaalo ah ay dhuuggooda halkaa ku daato madaxweynaha ayaa waxaa sacab iyo mashaxaqad ugu soo sagootiyey magaalada beledweyne maamulka gobolka iyo weliba dadka halkaasi ku nool iyadoo madaxweynuhu uu dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho intaa ayaan ku soo gabagabanaynaa daawadayaal barnaamijka gaarka aan kuga hadlaynay socdaalka madaxweynuhu uu ku tagay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan iyo weliba degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud